السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة تلفيشن كعودك بارغة أفريكا حرون تيسن مقالة بيرميهام وحن ما أنت ورئيسي ليا لأن فرحان عبد محمد أو كم إداء أقوية ندن مقالة بيرميهام هل كاسو فافاهين إنيغا سيندونو إسبدادة لذا في ليا إنه كان قلدان قلان سيالي طبانك بيشن تطبات إلا بكوني كوبي لغاتنك kuwaso ah tabciinta xayiraadaha muddadeen ku soo jirnay sanadkii iyo barkaad farxaan waxaan nooga sheekaysaa maalintii 19ka July waxa maalintii xurriyadda sidii qoriyeen joornaalada wadanka Ingiriiska hadaba maxay isbeddel ku iman doonaa nolosha dadka ama bulshada wadanka Ingiriiska bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunyada wa diin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sikriye waad ku mahadsantahay su'aashaada weydiisay sidoo kale waxaan kaaga mahadcelinayaa booqashada aad nagu soo booqatay xafiiskayga maanta hadii aan isku dayo inaan ka jawaabo su'aasha sida aan la wada socono waxa 19ka July ee bishan ku jiro la qaaday gabi ahaanba xayiraadii saarnayd waddanka Ingiriiska muddo sanad iyo bara xayiraadaas oo soo martay leefle kala duwan ama tiirar kala duwan soo martay sida tier 1, tier 2, tier 3 ilaa tier 4 oo kii waadka ay la gaaray oo midba mid kale uu ka sii adkaa ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 19kii bishan aanu ku jirno oo uu warbaahinta la hadlay in la qaaday sidii lagu balansanaa guud ahaan ba xayiraadii waddanka saarnayd hadaba waxaynu isweydiin le ama waxaynu baahanahay in wax ka ogaano guud ahaan ba xayiraadii oo dhan miya la qaaday mise waxyaabo wari si taagan oo si jiraya ayaa jira sida ra'iisul wasaaruhu sheegay joornaalada waddankana ay aad u sii tafatireen ama ay aad u sii faahfaahiyeen waxa xayiraadii la qaaday 7 arrimood oo markii hore xayirnaa ayaa guud ahaan ba xayiraadii laga qaaday 7daas sharciye hore u adka loo adkiyay ama u xayirnaa waxa la marwanka ah social status wax la yiraahdo ama kala fogaanshaha dadka xayiraadii kala fogaanshaha dadka ee inay 1 mitir ama 2 mitir isku jiraan guud ahaan bayada waa la qaaday 19ka laga bilaabo dadku si caadi ah ayay soo dhex galayaan sidoo hore ayay mixinkii iyo magaranaysaa isku imaadkii iyo ay sameeyaan social distancing ba ay sameeyaan isugu imanayaan marka iyada qodobka isaga social distancing ka waa la qaaday qodobka kale isaguna labaad ee mudan in la xuso ee isagana runtii saameynta weyn dadka ku reebay waxa kamid ahaa face coveringka ama maskigii afka iyo sanka lagu xirinayay isagana waa la qaaday 19ka bishan laga bilaabo qasab maaha ama waajib maaha qofku inuu xidho face covering ama inuu wajigiisa daboolo si caadi ah ayuu isaga adeeganaya oo isaga soconaya oo bulshada isaga dhexgelaya walow ay jiraan meelo iyagu si gaar ah isu xusay ama iyagu iskood isugu waajibiyay in cidii la macaamilaysa ay wajiga daboolato waa jiraan laakiin waa goobo bareefada oo iska cayiman laakiin guud ahaan sharcigii dadkoo dhan waajib kaga dhigayay waa la laalay qodobka saddexaad ee isagana la laalay waxaa ka mid ahaa xayiraadii dadku inay guriyaha ku shaqeeyaan ee xafiisyada dadka laga barigii hore laga xafiisyada public ah la joojiyay ee dadka la amray inay guriyaha ku shaqeeyaan taasoo iyaduna saameyn weyn ku reebtay dad fara badan oo muddo sanad ku dhawaada guryaha ku shaqeynayay iyagana imika waxaa loo ogolaaday in xafiisyadii yimaadaan oo qof kasta kursigiisii hore uu ku soo laabto waxyaabaha kale iyagana isbedelay waxaa ka mid a la fasaxay ama xayiraada la qaaday ee iyagana aadka runtii muhiimka u ahayd waxaa ka mid a aroosyadii berigii hore waxaa markay xayiraadu jirtay aroosyada iyo iskuimaadka mamnuuc bay ka ahayd marka aroosyadii imika waa la ogolaaday nambarkay doonaan dadku ha ku yimaadaan iyagoo aan wajina daboolayn kalena fogaanahayn aroosyadii si caadiya ayaa loo tumanayaa marka xayiraadii arooska waa la qaaday xayiraada shanaad iyadana la qaaday waxa weyn xayiraadii aaska dadka marka la aasayo hore waxaa loo ogolaa 30 qof oo keliya inay ka qayb galaan janaasada oo weliba dadkaasina ay ahaayeen dadka ehelka u ah marxuumka dhintay ehelkiisa 30 qof oo keliya oo kamid ah xitaa haday eheladu aad u badan tahay 30 qof oo keliya ayaa laga soo xulinayay laakiin xayiraadaas iyada imika waa la qaaday aaska waxaa ka qayb gali kara cid alaale cidii maartay doonta ee u baahan inay ka qayb gasho iyadoo aan la xujeynahayn ama ma garanaysaa wax dhibaato loo geysanahayn
qodobka lixaad ee sagana la furay ee ay dadka waddanka u dhashay ay waliba aadka ugu riyaaqeen amaba ay aadka uga heleen waxa kamid ah bababkii ama night club-yadii wixii la oran jiray oo iyagana la furay marka deer ay dabo waro iyagana dadkii club-yada iyo magaranaysay night club-yada tigi jiray oo la fasaxay marka ay soo imaad koo club-yaduna aad buu runtii iyagana ay u saameen ugu yeeshay laakiin hadda waa la fasaxay lixda qodob waxay kamid ahaayeen waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee la fasaxay ee saameynta weyn dadkan Britain ku lahaa bal hadaba waxaynu eegi doonaa iyagana maxaan la fasaxayna wali sidoodii hore sii ahaanaya inagoo soo koobayna self isolation-ka ama qofku inuu isxakameeyo haddii uu astaamaha xanuunka yeesho sidiisa uu sii jiraya qofkii laga shakiyo ee isku arka calaamadaha COVID-19 ama calaamadii coronavirus-ka gurigiisa ayuu baaqi ku noqonayaa uu iskarantiimeynayaa muddadii hore ee caadiga ahayd ee la yaqaanay ayuunbuu sharciga hor u raacaya sidoo kale waxaan isagana waxba iska bedelin xeerka taraafilka oo isaguna saameyn weyn aad runtii bulshada ugu yeeshay gaar ahaan ummadeena soomaalida waxa ugu badan ee soo gaaray marka laga yimaadaba wejiga oo la daboolo iyo social distancing-ka waxa kaga darnaba taraafilkaas oo runtii aad inoo saameeyay waayo seen la wada socono deemaka waddankeenna iyo wadamada kale la soo mari jiray casaan baa saaran dadku waxay aad ugu dhibmutaan markay halkan ku soo laabtaan Hargeysa ama Muqdisho ama anywhere Soomaalidu ay degto ay ka soo laabtaan wadamada waddankeenna iyo wadamada inagu hareereysan aynu iyagaba deganahay kamida waxa jeejisay inay toos soo laabtaan imi ka seen la socono Ethiopia waa casaan Dubai oo la soo mari jirayna waa casaan Turkiga oo la soo mari jiray waa casaan saddexda wadan ayaa dadka Soomaaliyeed ee meedada badanka ay soo mari jireen walow Kenya ay jirtay laakiin saddexda wadan oo iyaguna aad ugu muhiimsanaa saddexdiba casaanka sidii uu saaran yahay xayiraadina sidii uu saaran tahay sidoo kale qofka marka uu halkan ka baxayo in uu daruuriyan wax arin daruuriyo u baxa ayuunba loo baahan yahay qofka iska ma bixi karo sida qof shaqo oo kale u baxaya ama qof emergency qof ka xanuunsanayo oo kale ama sakaraadka iyo kale oo baxaya daruuriyadkan baa furan wali deeradaha arrinkoodii lama fasaxin walow iyaga saddexdii wiigba hal mar review lagu sameeyo oo dib loo eego oo wadamada wax laga bedelo qaarna casaanka lagu daro qaar huruudi ama amberkii lagu sii daro qaarna casaanka loo daayo wali arrinkaas deeradu sidiisiibu ayuu wax niban yahay wax la furayna ma jiro laakiin waxa isbedelay oo iyaga la ogolaaday dadka labada talaal ba qaatay talaalka koowaad iyo talaalka labaad oo dadka qaatay wadamo gaar ah marka ay siiba wadamada amberka midabka amberka ee huruudda u eeg midabka wadamada leh oo Yurub u badan cidii labada talaal qaadatay markay wadanka u dalxiis tagaan ama ay u dhoofaan markay soo laabtaan karantiin ma galayaan hore ayay magaranaysaa magaalada ka gelayaan ama shaqooyinkooda ay ka sii wadanayaan laakiin wadamada casaanka ah haddii uu qofku laba talaal qaatay iyo haddii uu mid qaatay iyo haddaan waxba qaadanba waa isku mid markuu yimaado hotel karantiinkii buu gelayaa marka qodobka aan waxba go'aankani ka qabanin ee wali sidii u taagan walow saddexdii wiigba hal mar leegayo waxa kamid ah isaguna traffic restrictions-ka marka in ahaan taas aynu ku soo gabagabeynaynaa xayiraadii 19 bisha July dhaqan gelaysay kaasi wuxuu ahaa Farxaan Cabdi Maxamed.